الحمد لله درين كيقو عادي بيه الحمد لله حانو مهد علين ايه ارقضة شرفت له دورتي حانو مهد علين ايه عيد مدى امنقة دولة بوتلاند ايه قد دي اللبضة هير ايه فدرالك ايه تنمى امرقو بلايتك شغفي عرونتي قبتي او نظام ايه كلا دبايل ايه عنشح في عن سميه كوانا ومهد علين ايه سعافة اللفتي دو شغفي عن بيه عيسا ايه دو مهد علين ايه مهد رجيني سعافة والله waxaan rajaynayaa gobolkii laga soo doortay in aan insha Allah aan u qareemo gaar ahaan wadada Ceel Daahir Ceer Gaab oo aniga meel adag iga taal oo aan ahay dadkii asaasiyasha u ah marka oo maalintii Cabdi Weli uu musharax ahaa dadkii talada iyo tusaalaha wax ku lahaa dhaqaale badan ku bixiyay hadana diyaar u ah insha Allah in aan halka inta ka dhimana dhameystiro marka wadadaas ay ugu miisan iyo magaalada Laasqoray oo hadda saaxadda ka maqanayna dib soo celiyo iyo magaalada Boosaas oo aan sadex sanadood ku noolaa alxamdulillaah oo khair badan ka helay iyadana ina wixii aan u qaban karo aan u qabto iyo dhamaan gobolada kale ee Puntland dhamaan musharax muqdamaa iyo Soomaaliya dhamaan ma ogtahay macmiilayn bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmiil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.